magaalada la saano oo dii xarunta gobolka Sool ayaa maalintii labaad ku naaloonaysa nabadgelyo waxa se socda ciidamo is soo dhiibay oo u soo gacan gelay taliye Mahad Cabashe murankii iyo khilaafkii garaadada oo ay ku dhex jiraan isimada deegaankoodu dildilaac ku yimi ciidamadii huwantahay meelaha kala duwan isaga yimi saraakiishoodii kuwaasi oo ku kala aragtid wanaadeen ninka hoggaaminaya taliska guud maayirkii ka goostay dhawaan uu Soomaaliland ayaa waqtigan haadirka wada hadal kula jira xukuumadda waxana uu sheegay inay iskaga baxaan cid kasta oo qalalaase ka wada magaalada Laascaan waday xarunta gobolka Sool wararkii ugu dambeeyay ayaynu ku soo koobaynaa warbixinteena muddo laba bilood ah oo ay nabadgelyada ka caaganayd Laascaan oo maanta iyo shalay ayay xasilooni ku naaloonaysaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo sugaya ammaanka ayaana halkaasii ku sugan oo uu hoggaaminayo taliye Mahad Cabashe iyo saraakiil kale waxana isu soo dhiibaya si joogto ah ciidamada hore uga tagay iyo kuwa soo raacay oo ku qanci waayay waqtigan haadirka ah sida wax uga socdaan goobaha ay ku maqnaayeen oo soo dhaca ku yimi dhinacyada ku midaysnaa SSC ayaa waxa ay waqtigan haadirka ah noqonaysa talaabo guul ah oo ay ciidanka qaranku gaareen saraakiil isaga yimi gobolada waddanka Soomaaliya oo aragtiyo kala duwan xambaarsan ayaa dildilaac iyo markii ugu horeysay qof soo dhex galay waxana ay ku muransan yihiin ninkii noqon lahaa taliska guud ee ciidamada huwanta ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ku sugnaa arintani oo muddo dheer soo jiitamaysay ayaa garaadaduna maaro u waayeen maadaama oo muran shakhsiyadeed iyaga si gaar ah uga dhaxayo isimada 13ka ah ee muddooyinkii dhaweyd halka ku sugnaana ay midaysay in qadiyada Laascaanood hase yeeshee sidooda kale aanay isugu sanbanaanayn tani ayaa waxay keenaysaa kala shaki joogto ah iyo sida oo kale ujeedooyinka hoosta ka socda inay isku fahmi waayaan waana sababta uu u soo noqnoqday murankood oo waqtigan xaadirka ah faraha ka baxay ayna ku dhex jireen isimada deegaamada ay sir ahaan uga soo jeedaan kuwaasi oo ku dadaalaya sidii ay isugu jiidi lahaayeen aragti midaysan ugu sameyn lahaayeen dhinaca kale maayirkii ka goostay xukuumadda dhowaan uun ayaa waxa uu markii ugu horeysay xidhiidh la soo sameeyay wasaaradda arrimaha gudaha isaga oo sheegay wadahadal iyo islaabxaarasho waqtiga xaadirka ah inay u baahan yihiin maadaama oo ay fahmi waayeen ujeedka ah iyo aragtida dhabta ah ee ay u socdaan isimada muddooyinkii ugu dambeysay halka ku sugnaa iyo sida oo kale ciidamada huwanta ah lagu soo daadguray maayirka ayaa wuxuu sheegay dhammaan inuu dibadda ka dhigi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayna u baahan tahay waqtigan xaadirka ah meelihii dumay in dib loo dhiso iyo sida oo kale nabadgelyo inay ku naaloto Laascaanood dadkii ka barakacayna ay dib ugu soo noqdaan dhammaanba warbixinaha iyo wararka kala duwan ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanoodna waa kuwo aan dhiilo lahayn labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaana aynu ku soo qaadan doonaa wixii ka soo kordha falqeynaheena soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.